markay jir jir jirtay baa shan caruuro gabadheed soo sha markay soo shaay tir hooyay shanta caruurtaba ku hayaay mid ariga ku raacay mid weelka ku dhaqay mid cunjafta kaa guro iyo mid geela ku raacay mid qoryaha soo guraayay bay dhahay oraa hooya adi qoryaha ii soo qoryihi markay soo guray baa wiilkiiba bireed wiilku markay bireesadaa gabadheedii baa waxay tiraali haddaa dhegteeda taagan tahay way soo jeedaa haddii dhegteeda dhacday way rudaa saa dhegti baa dhacday biyihii kulaa wiilka ku shin lahayeen bay dhegtooda shutee saa naagay niman baa faras utaa yimaadee saa naagay waxa dhaa naag gabdhihii waxa dhaan dhegdheer dhiimaatay roobe dhulkii naabaaday roobe saa niman farasyo.